waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Togdheerna waxay sheegeen in deegaanka ka tirsan gobolkaasi uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Tira gaadhaysa 4 qofna ay u geeriyootay. Mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland su'aal ka weydiiyay mashruuca sahaminta shidaalka oo horkeenay golahaasi. Wasiirka dowladda hawada Soomaaliland Farxan Aadan Heybana wuxuu qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Turkiga. Iyadoo wali abaar xoogan ay ka jirto gobolada Soomaaliland, deegaanka ka tirsan gobolkaasi Oodweynana waxaa la gaarsiiyay deeqo raashin dadka abaar u saameeyeen. Ciidamada booliiska gobolkaasi Togdheerna waxay gacanta ku dhigeen khamri tiro badan iyagoo jajabiyay. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo gobollada bariga Soomaaliland socdaal ku mariyay suuq qaybiyay kaadhka saxaafadda ayaa magaalada Burco kulan ugu qabtay wariyayaasha ka hawlgala. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka waddan ee gobolkaasi Sanaag ayaa iska difaacay eeda uga yimid bare saabka gobolkaasi. Kuuriyada waqooyi ayaa ku guuldareysatay gantaal ay ku tijaabinaysay xeebaha bariga dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kooban. Haatana ku soo dhawaada wararkeenu fasan, balse intaynu u gudbin qadar xayaysiisa.